iyadoo maalintii shalay uu dagaal uu dhexmaray laba beelood oo walaalaa isla markaasina dega degmada taariikhiga Taleexo ka tirsan gobolka Sool ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Warwar ay ka codsadeen inay beelahaasi walaalaha ay joojiyaan xabada si bilaa shuruuda mana aha markii uu horeysay ee magaalada Warwar bulshada ku dhaqan ay baaq kan oo kale u jeediyeen beelahaasi ku diriraya deegaanka Taleexo Alhamdulillah Rabbil Alameen Salaatu wassalaamu ala Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون ألك روحان أن باق يتعسين لبضا ما أبدل إنا لبضا بيروضي ولا لها ودقن مقالة تليح أي نباتة يدلك قبل إيه ودحمري أيان هلك تعسين إيو مارتي تيران يله إيو حدي ألا كدقى باق باق ما أبدل إنا waxay arintan oo arin aadi ah qof kasta muslima oo wadan qabo maalin walba in dad islaam oo walaala oo dirisa oo wada dhashay oo islaamnimo ka dhaxayso ay maalin walba dhiibtooda waxaan macno ku jirnaa oo sawirkan ay ku daadiyaan oo waxa aadi ah looga tirayoodo aadi aad baan uga xunahay haddii aanu nahay culimada diinka iyo cugaashii oo bayaashii wax garadka reer u dhaqanahay aadi aad baan uga xunahay walaalayaal markii hore أدي زوجي لنا تد سلامات، قد كإسلام كأنا، هنا إسلام ودي كل داريان، إلى سبحانه وتعالى ما حرمي، أو كإسلام كا، إقام كأولي وزن زمان قتل مؤمنا متعمدا، فجزاه جهنم خالدا فيها، قد الله عليه ولعنه، وأعد له عذابا أليما. هل كما حكيت دين النعباء هو جهنم بيرها ولا لها، لما تدعو أي كده مرتين ثلاث، مرحورة يهات يربا، ولا تاس وين بدن صون وغلقتي waxaan ku baaqaynaa tan ee bulshooyinka Reewood in colaadda si degdeg ah loo joojiyo iyada oo lala kaashanayo odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka isla markaana meelo badan iyo socodaal badan oo dadku ku soo jiro kulliga loo imaanayo ilaahayna anagu ka baryayna ilaahay uu dadku u qaboojiyo haddana dadku ay isku taxallujiyaan cid waliba oo dadka ka mid ah labada beerood in ay colaadda si degdeg ah ay u damiyaan waayo waa dad walaal ah waa dad deegaan ah waa dad ilmaamiyeedka afraad iyo tii shanaad iyo wax la mid ah inay sidaa ay ku qaboojiyaan oo dhiigga maalin walba daadanaya maxaa kuu sheegaya sida macnadarada ah u dhacaya u daadanaya ay ku qaboojiyaan islaamnimo ku qaboojiyaan tuulimo ku qaboojiyaan deegaan ahaan ku qaboojiyaan diin ahaan ku qaboojiyaan dhan walba ay ayagaa ku wacanayn inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun intii dhimatayna in ilaahay u naxariisto wixii dhaawacana ilaahay u kabadhiyo baahiyadana aanu leenahay gushaweynta degmada Warwar ee gobolka Cayn waxaanu halkan baaq nabadgelyo u marinaynaa dadka walaalaha ah ee isku dhalinyarada ah ee isku deegaanka ah ee shaqaaqadu kaga dhex dhacday Taleex in badan la soo noqnoqotay waxaanu leenahay walaalaha iyo war diinta xusuusta war waxaad isu tiir xusuusta war dagaalka joojiya ayaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba haddaanu nahay shacab weynaha degmada Warwar qaybihiisa kala duwan waxaanu baaq u soo jeedinaynaa dadka ku dagaalamaya walaalaha ay ku dagaalamaya degmada Taleex ee gobolka Sool ka tirsan waxaan u leenahay walaalayaal oo walaalayaal diinta intaan Ilaahay ka yaabta joojiya dagaalka oo shuruu la'aan xabada ku joojiya oo wada hadla oo aan idin la ogaano wada hadalka oo waxa weeyaan wada hadla oo nabadgelyo dad aan kala maarmayn oo ehelaba tiine joojiya xabada waxa weeyaan mar uun bal Ilaahay u noqdo xusuusta Ilaahay bulshada ku degan degmada Warwar waxaan soo jeedinaynaa baaq odayaal iyo waxgarad iyo culimaawadiin iyo dhalinyaro dhammaan waxaanu leenahay colaadda ka cusboonaatay degmada Taleex waa waxayna ku dhaawac bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaanu leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto wixii bukaana wixii dhaawacana Allah caafiyo waxaanu leenahay caqliga saliimka inuu shaqeeya wanaagsan anoo ku nool degmada Warwar waxaan baaq ka soo jeedinayaa walaalada ka soo cusboonaatay ee soo noqnoqotay degmada Taleex ee taariikhiga waxaan leeyahay walaalayaal walaalada wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho ha la joojiyo xabadaasi degdeg ah loo joojiyo walaaladaas ha la joojiyo dhibaatada ka soo socota akhriya adduunba waxa weeye qofka caqliga garanaya waxaan leenahay xabada si degdeg ah loo joojiyo si kastaba ha ahaatee baaqyadani ayaa ah kuwa ka soo yeedhaya dhammaan bulshada kala duwan ee ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
سكرية محمد عيسى سكرية وضاني ورركة تلفزيون كعالمي جاي رويال مجلة ورود.